ardada qaar waxaan ku iraahdaa marka arrimahan oo kale aan kala hadleyno yaa go'aanka aad gaarayso waxyaalaha qaarkood maanta lagugula talinaya haddaada yeelin wax ka xun baad yeeli doontaa maanta haddii lagula talinayo oo lagaaga saxsan yahay haddaa yeeli intaa ka tagta dibaddaan rabaa dibaddaan rabaa lagu gee dibaddii markaad tagta haddana dibaddaan sii rabaa tiri reer guuraaba awalba ahayle reer guuraa somaana ahayn meel kale usii soconaa tahriibaa sii galay maadooyinka igu adkaaday wixii tahriibaa galay dad badan oo tahriibkaas galay oo ku baabaay oo ku dhintay sooma inaan arag ku baabaay dad badan dhallinyaro u badan qaar waa mid macalina wuxuu ii sheegay waxaa arkulaha wiil ka soo badbaaday saxaraha bacaadka waxa wuxuu yidhi ani iyo wiil kale aa isdirirnay fair ranks ka badinay maxaa dhacay kaadi aan meel dhigtay oon qaboojisanayo iga cabay kaadiga meel dhigtay waa qaboojisanaya inaa cabaan rabay biyo la-aanaa jirta waa la dhimanayaa kaadaa la rabaa qofa u baryaysa walaalow ii kaadi war anaa waxay olaashanaya lafteedaa dhiban raba ma wiil baa ma gabar baa ma taala waa la dhimanayaa kuwa kale ku dhahaya walaalow kana isugu dardarna kaadi ma ani ma kala reeban karo waxayga waa haysanayaa walaalow u kaadi waa lagu babarya walaalow ii kaadi haye qofa u tegay saalada ii kaadi ii kaadi shalay waalidkaa kula hadlaayey oo kulaha maandha u kaadi war u kaadi hadeera la oo kula markaas waa iskule maandha ii kaadi bal it kaasiimaya hadho xagga ma qabtay kaadi ii kaadi ii kaadi war u kaadi war u kaadi baas waas wada simarta shalay maxay ahayd ii kaadi war u kaadi waxbaro tartiibso haddana ii kaadi ceebtaasi inagu dhicin oo geerin ay ku xigtay rafaad dad badana ku baabaay dhallinyaraha waxaa arkaysaan keliya hal mid oo badbaaday oo meelaha inta tegay wiil iyo gabar isa soo sawira meel uusan lahayn isku soo sawiray kiyaa u jeednaa waa kaas waa tegay kaasaan fiirsanayna war meeqaa u dhexayso beyr iyo qabuura ma fiirina kaas meeshaan laantan laacday laaga ma aragta meesha laga dhacayo fiiri saasaa u laacday meel laga dhacayana waa jirtaa laan cagaaran oo neef u damcay inuu goosto meel laga dhacayana waa jirtaa qofkaasaa kugu muuqda taasaa laacaysa dhexdaana wax ka sokeeyaan ii kaadiyaa ka sokeysa iyo geeri iyo dhibaato iyo rafaad maxaa kugu silacaas ku baday soo anaga isma aanan dilin maxaa dhacay markii hore wax ma aana baran wax fiican ma doo baasheedii ma aan rabin ma aana dooran ana isdilin qofna kuma dilin hooyada ay joog maandhow maandhow ha iga tegin wax baro may waa la haystaa halkaasaa magafaa ku dhegan hadda ha qaldamin intuusi magafaa kugu dhegin.